waxaan magaalada muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya gaar ahaan garoonka diyaaradaha aadan cadda airport si toos ah uga degay diyaaradii qaadka ee labadii maalmood ee ugu dambeeyay ku soo gadooday magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Shabeelle isla markaasina qaadka keenay kadib markii wasaaradda duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay amar ku bixisay in diyaaradahaasi ay ka soo dagi kareen garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Shabeelle arrinkaasi oo carar weyn ku abuurtay madaxweynaha dowlad goboleedka Shabeelle Cali Cabdullaahi Cosoble jaadkan ka dagan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa imaanaya xilli labadii maalmood ee ugu dambeeyay uu qaad ka soo dagayay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Shabeelle isla markaasina ay isku maandhaafeen qaadkaasi inuu soo dagayay inuu soo dagin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee tan dowlad goboleedka Shabeelle